wafdi oo hoggaaminaya isku xiraha gobolada Maroodi Jeex iyo Gabile ee xisb wadani Saciid Bustaale iyo Jaamac Dakhre oo ahaa isuduwii hore wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil oo dhawaan iska casilay xilkaasi ayaa waxay xafiisyo kala duwan ka soo fureen tuulooyin hoos yimaada degmada Farweyne tuulooyinkaasi oo kala ahaa Qudhaca Abuurin iyo sidoo kale tuulada wadamada Kahil degmada Dacartana waxay ka fureen tuulooyin hoos yimaada degmadaasi waxaana waftigaasi intii uu socday soo kormeeray xafiisyada iyo sidoo kale xafiisyo kale oo ay ka furteen tuulooyinkaasi ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay dadweynihii xisbiga wadani taageersanaa oo iyagu ku soo dhaweeyay goobaha ay marayeen mas'uuliyiintaasi ka socda xisbiga wadani waxana hadaladoodii ka mid ahaa deegaankan xareed ninkii wax u qabanayo unbaa u deeyaa oo cid ah xukuumadda imka soo 8 sano soo jirtay waxa la wax la sheegay kamay qaban de tan inuu tijaabinayna marka aanba ka soo balan qaaday hadii alle ilaa amba waa ama yiraa saaxiib roqol laakiin ilaa la qabtay anaga cidii wax loo qabanaysa un baan lahay tee wadani baan lahay ee kulmiye waan lahayn markii hore waxba laakiin inta uu ahaa tubta mar ku dooran mayno saaxiib maxamed axmed abdii jaamac waxaan ku soo dhaweynayaa xisbiga wadani waxaan u hor taaganahay xafiiska abuurid ee xisbiga wadani waxa weeyaan xukuumadu markuu ninku kulmiya waagii hore dadku aad wax laga yaabaa Soomaaliland ku taagartay ku qasaartay ee kulmiye dib uma aanan arag riig bay halka ka qoodeen oo riigaasi wax laga yaabaa wadamada kale kaliya kuma filla deegaanno balaadan way wadaagaan oo dad degmo badan ba ay wadaagaan halka waxa weeyaan xisbiga maanta deeg shayga mar hadaad soo aragto mar labaadka hadaad ku noqoto deeg wuxuu yahay Ilaahay kugu cadaabaya maanta kulmiye waan soo aragnay xisbiga cusub ayaan horta ku biiray hadaan reew wadamo ka ahay horan isku sii abaabuli waxtarka ay soo yartaa taabteen markaan ka hadlo magaalada wadamo ka ahay ee markaan halkaan taaganahay markaa halkaa la gaaray in ka istaagay dibadeed jar baa ka dilaa habeenkii tirqa bay caruurta iyo ragga waaweyn kaga baxaaniyo in waa taa ugu koobaad xaggaad ka soo aashay biyaha caafimaadka labadaasi way u sii liitaan markaan hadalka soo duuduubo dadka waxaan leenahay reew wadamo ka ahil ha raacaan in xisbigan wadani ee maanta inala jooga gabadhii waxay iguna hadalkaysa kala daba qaatay basuuliyiintii ka socday xisbiga wadani oo iyagu dadweynahaasi uga mahadceliyay sida wanaagsan ay ugu soo dhaweeyeen degmooyinka iyo tuulooyinkaasi ay marayeen ee ay xafiisyada xisbiga wadani u ka furanayay waxana hadaladoodii ka mid ahaa waxyaalahaasi in la badbaadiyo ayuu xisbiganna u socdaa marka waxaan idin leenahay codkiina siiya xisbigan anagu maanta xisbiga wadani waxaanu idinka qahaynaa ballanqaad in xarumo caafimaad laydiin dhiso in laydiin dhiso biyo macaan laydiin qodo in laydiin dhiso iskuulo iskandariya jaamacado deegaankeena dayac badanba ka muuqda ambalaaskeenii waad aragtaana waxaan ku ori dee meel degmada Farweyne goob kasta ay leedahay isaga wax ka soo qaadi jiray maanta waxa weeyaan howlgab uu noqday waxaynu u baahanahay bal inaynu helno degmadeenna isbeddel xisbigii hore aynu ahayn waxaynu uga diga roganay bal inaynu helno mid ka wanaagsan kiina waana ka aan maanta idinku nimideen idin wadno oo waa xisbiga wadani waa inaad wax qofkii wax idii qabanaya doorataan xisbiga wadani waa xisbiga kaliya ee ballanqaad cad aan idinka sidno haddii noqoto dhanka caafimaadka haddii noqoto dhanka xoolaha haddii noqoto dhanka shaqo abuurka haddii noqoto dhanka beeraha haddii noqoto dhanka biyaha yaan ku beer lahaa sanad ninkii bala saxan baan reebay idinkii meeshi danteen ku jirtuun baan rudii hor kacaynaa anagu anagoo deegaankiiya oo deegaanka soo jeedna meeshi ay ku jirto danta wadamo ka ahil ayuu baan isku hoggaaminaynaa xamse jaamac xuseen oo star tv hargeysa